waxaa magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyay shirkii uu socday madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada iyadoona gabagabada shirkaasi warmurtiyad laga soo saaray sida warkan ay ku faahfaahinayso Nasir Bashir Cali shirkan uu dhaxeeyay madaxda sare ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dawlad goboleedyada ka jira dalka ayaa diirada lagu saaray arrimaha abaaraha dib u habaynta hanaanka guud ee heerarka kala duwan ee heedaha amniga qaranka la dagaalanka argagixisada caalamiga ah adkeynta wada shaqeynta dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah kobcinta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka shirka oo muddo 2 bisha ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa madaxda dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah waxay isku raaceen in hal ajendo oo midaysan looga qayb galo shirka ka dhici doona magaalada London iyo in muhiimad gaar ah la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo Abdinur Maxamed Ahmed agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka ayaa warbaahinta akhriyay warmurtiyadkii ka soo baxay shirka u dhaxeeyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedada xubnaha ka dawladda dhexe ee Soomaaliya kaasoo ka koobnaa 15 qodob oo muhiim ah shirka labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxa ka mid ahaa madaxdu waxay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha xaaladda abaarta ee ka sii daraysa taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan keentayna barakac baahsan madaxdu waxay bogaadiyeen dadaalada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadba iyo beesha caalamka madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdeg ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaaleysan waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortagayo abaaraha soo noqnoqday madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhaxaysa madaxda federaalka iyo madaxda dawlad goboleedyada madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadiida dib u heshiisiinta waxa ay dhiirigelinayaan wada hadalka dawlad goboleedka galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca madaxdu waxa ay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hanaanka loo marayo hirgelintiisa taasoo ay garwadeen ka noqonayaan golaha amniga qaranka madaxdu waxa ay ansixiyeen qaab dhismeedka cusub ee golaha amniga qaranka oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada madaxdu waxay isla garteen in si degdeg ah loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan kaasoo lagu furayo wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen bacdama ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabadiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo madaxdu waxay isla garteen in si dhaqso ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hanaanka geeddi-socodka doorashada ee 2020 madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha dakhliga shaqo abuurka dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo madaxdu waxay soo dhaweeyeen qorshaha horumarinta qaranka National Development Plan iyo mudnaantiisa waxayna isku raaceen in la sameeyo tirakoob dhab ah waxaa kale oo la isla gartay heshiisada iskaashiga cusub New Partnership Agreement madaxdu waxa ay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dawladda Soomaaliya mudnaanta gaarka ah siinayso ugu dambeyn waxa ay madaxdu uga mahadcelinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo ay garab taagnaayeen madaxda dawladaha xubnaha ka dawladda dhexe ayaa tilmaamay in shirku guul ku soo dhammaaday isla markaana lagu heshiiyay in danta guud la isugu tanaasulo waxaan isla gaarnay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah inaan u shaqeyno soomaalinimada inaan u shaqeyno waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno waxaan ku heshiinay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqeyno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaano sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaali lahayn ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn
waxaan ka wadalnay arinta ugu culus oo hadana haysata abaaraha oo ilaahay aan ka baryeyno inuu naga dul qaado waxa keena abaaraha qayb ahaan waa colaad marka hadaan amaanka xalino waxaan aaminsanahay colaadaas qorshe loo sameeyo abaarahaas iyo fakhriga dhibaatada Soomaali haysta inaan xalka gaari karno waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno inaan garbaha isqabsanno gacmaha isqabsanno ee ummada Soomaaliyeed aan u shaqeyno dan shakhsi ah dan gaar ah ahaan in aan ka tagno bacdama ay ummada Soomaaliyeed kulligood la soo wada eegayaan inaan xal u keenno waxaan ku heshiinay hawlgallada si degdeg ah inaan u bilaawno oo ummada Soomaaliyeed abaaraha dhibaateeyeen aan gaarsiino aan isu diyaarino qolada nabadiidka ah aan isu diyaarino sidii meelaha ay haystaan oo ay ummada ku dhibaateenayaan aan uga dulqaadno beesha caalamka marka beesha caalamku waxay raadinaysaa waxay tahay annaga inaan xalki keenno haddaan Soomaalinahay cid kale oo noo keenaysa xal ma jiraan cid kale oo dalka noo difaacaysa ma jiraan cid kale oo dhaqaale noo keenaysa ma jiraan waxa weeye waxaasoo dhan waxaa laga rabaa waa annaga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo taageera wada shaqayn wanaagsan oo dhex marta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa dhirin gelin weyn u ah shacabka Soomaaliyeed isla markaana xoojinaysa horumarka uu yigsanayo dalka ee ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya Nasr Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho